شركة مدشة إسكاشيغا سوماليا عالم كومانتا كفرو بمغالة مقدشة يا لوغا هدليا قرشيا شهر تبين طولة سوماليا سيدا أمنيغا دقالها إيا دورشوين كينا يكود عان وقت قدا شركة يا وحاف رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا مدن محمد حسين روبلي إيا دو آلدة إنترنت كيف وغانا لغا يوغا قيب غلين مدحدة دولة قبلة ديدا halka uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha oo shir gudoominayay madasha ayaa xusay in dawladda Soomaaliya ka go'an tahay in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda iyadoo laga amba qaadayo heshiiskii ay wada gaareen madaxda dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah waxa uu sheegay cid walba oo ka qabta tabasho hanaanka doorashooyinka inuu la fadhiisan doono isla markaana si arrimahaas loo xaliyo uu safarro ku tegi doono toddobaadka soo socda qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleed ee ka jira dalka gacmahayga xafiiskayga cid kastoo soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhoweynayaa hal qof kama weyna soomaaliya oo dhan soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa soomaaliya ayaa ka weyn safarkayga oo hadda ku wajahan sidaan ku heshiinay president deni inaan ku gaaro garoowe hadduu ilaahay raalli ka noqdo oo aan kala hadlo arrimahaas sidoo kale aan soo maro gaalkacyo aan ku xijiyo dhuusamareeb kadibna president axmed badoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu ku soo noqdo jubbaland kismaayo inaan toos u aado halka isaga ayaan u fadhiyaa walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada iyagana waxaan leeyahay albaabkayga uu idiin furan yahay cabashada aqabtiina diyaar ayaan u ahay inaan xaliyo laakiin mid xisaabta lagu daro sharciga lagama weyno dastuurka lagama weyno wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku heshiiyeenna waa in la tixgeliyaa habraacasna raaca idinkoo mahadsan shirka oo soconaya muddo hal maalin oo la isku weydaarsaday dooda la xiriira mawduucyadii looga hadlayay ayaa gabagabadiisii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma dhammaan qodobadii laga hadlay iyo qorshayaasha muhiimka ah ee hortabinta ula dowladeena shirku wuxuu taabtay ama si fiican u aqoonsaday horumarka laga gaaray tan iyo shirkan kii ka horreeyey markii la qabtay horumarka laga gaaray taabagelinta arrimaha amniga wixii ka qabsoomay arrimaha dhaqaalaha iyo wixii laga qabtay in cudurkan adduunka ku baahay la yidhaahdo COVID-19 ama corona iyo wixii ay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay bulshada caalamkuna ku caawisay shirku wuxuu taabtay oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta halkaasoo lagu sheegay in Soomaaliya ay ka xun tahay in aysan gaarin goolkii ama yoolkii ahaa in ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadkan 2020 iyo 2021 laakiin wuxuu shirku aqoonsaday shirkii wadatashiga heerka qaran uu gaaray heshiis ku saabsan qabashada doorashada 2020 iyo 2021 taasoo aanan ahayn doorasho qof iyo cod ah heshiiskaasoo qabsoomay bishii September 2020 iyo in Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkuba ay ballan ku galeen rabaanna inay fuliyaan doorashada qof iyo cod ah 2024-2025 shirkan ayaa muhiim ah Soomaaliya waxaana lagu eegaa waxyaabihii ka qabsoomay qorshayaasha horumarinta Soomaaliya ee saaxiibadeeda ay ka taageerayaan
waxaana lagu dejiyay qorshayaasha kale ee muhiimka ah ee soo gudbisa dawladda federaalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya caalamka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayaa qorshayaasha hortabinta howla Soomaaliya sida amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka inay ku dhacaan waqtigooda. Shirka ayaa waxaa afray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyadoo aaladda internetka ee fogaanaraga uga qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada halka uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo shir guddoominayay madasha ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxa uu sheegay cid walba oo ka qabta tabasho hannaanka doorashooyinka inuu la fadhiisan doono isla markaana si arrimahaasi loo xalliyo uu safarro ku tegi doono toddobaadka soo socda qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedee ka jira dalka. Gacmahayga, xafiiskayga, cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhaweynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn. Safarkayga oo hadda ku wajahan sidaan ku heshiinay President Deni inaan ku gaaro garoowe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo aan kala hadlo arrimahaas, sidoo kale aan soo maro Galkacyo, aan ku xijiyo Dhuusamareeb, kadibna Presidente Axmed Badoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu ku soo noqdo Jubbaland Kismaayo inaan toos u aado halka isaga ayaan u fadhiyaa. Walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada, iyagana waxaan leeyahay albaabkayga uu idiin furan yahay, cabashada aqabtiina diyaar ayaan u ahay inaan xalliyo, laakiin mid xisaabta lagu daro sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno, wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku heshiiyeenna waa in la tixgeliya habraacasna raaca. Idinkoo mahadsan. Shirka oo soconayay muddo hal maalin oo la isku weydaarsaday dooda la xiriira mawduucyadii looga hadlayay ayaa gabagabadiisi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku qotoma dhammaan qodobadii laga hadlay iyo qorshayaasha muhiimka ah ee hortabinta howla dowladeena. Shirku wuxuu taabtay ama si fiican u aqoonsaday horumarka laga gaaray tan iyo shirkankii ka horreeyey markii la qabtay. Horumarka laga gaaray taabagelinta arrimaha amniga, wixii ka qabsoomay arrimaha dhaqaalaha, iyo wixii laga qabtay in cudurkan adduunka ku baahay ee la yiraahdo COVID-19 ama corona, iyo wixii ay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay bulshada caalamkuna ku caawisay. Shirku wuxuu taabtay oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta, halkaasoo lagu sheegay in Soomaaliya ay ka xun tahay in aysan gaarin goolkii ama yoolkii ahaa in ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadkan 2020 iyo 2021. Laakiin wuxuu shirku aqoonsaday shirkii wadatashiga heerka qaran uu gaaray heshiis ku saabsan qabashada doorashada 2020-2021, taasoo aanan ahayn doorasho qof iyo cod ah. Heshiiskaasoo qabsoomay bishii September 2020, iyo in Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkuba ay ballan ku galeen, rabaanna inay fuliyaan
doorashada qofii cod ah 2024-2025. Shirkan ayaa muhiim ah Soomaaliya, waxaana lagu eegaa waxyaabihii ka qabsoomay qorshayaasha horumarinta Soomaaliya ee saaxiibadeeda ay ka taageerayaan, waxaana lagu dejiyaa qorshayaasha kale ee muhiimka ah ee soo gudbisa dowladda federaalka.